السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دوو جنكي غايان غوب دون وامر كلا اسكو سو نقضو ناكسن اي موغال كلا عصب فضلا هدا اي عصب تهاي سبسكرايب يسار كمن نقو اصحابتي ده هور الى جوبتنا لايك اي شير اي كومنتي وام هاد سنتي هنما ولا لاك حيران جنل كيغا ميل كستو اد جوكتين وحان اله هيدين كيرجينا يا نبت يا عافي ما دينا تكون ولا تاني ان شاء الله اصحابتي عصب اي كسو بيرت جنل كيغا نوحان لايه هاقع مفرون كسو دوادة جنل كوا جنل كينا سيدوك الاسحابي waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like ii saartaan muuqaalka hadaad like ii saarto wuxuu iga caawinayaa in dad badan ay daawadaan adiga i daawanayana waxba kaama dhibayso waa mar kale iyo marka qiso kale cusub qisadeena maanta waa qiso ka duwan qisooyinkii hore hooyo beel cunaysa gabadheeda dabcan qof walba hadduu maqlo runtii waxay la noqonaysaa wax qariiba oo lala yaabo marka qisadan waxa ay ka kooban tahay familka ay ku saabsan tahay waa shan qof waa hooyo iyo aabo iyo saddex caruur markaas ay dhaleen laba gabdho rooroon iyo hal wiilo yar familkan waxay kasoo jeedaan waddan ka mid ah waddamada carabta sidoo kale familkan waxay ahaayeen famil faqiiriin ah oo markaasi aan waxba haysanin aabahood wuxuu shaqayn jiray isbuuc iyo kale laba mar hooyadan waxay iska ahayd guri joogto ayagoo muddo noloshooda saas ugu socoto ayaa markii dambe waxaa ku adkaatay yacni noloshii in ay ijaarkii iska bixi waayaan in noloshii oo yacni nolol maameedka ah oo qof walba uu quudanayo awooddooda u saamixi weyso maadaama aabahood uu yacni shaqaynayay wiigii oo kale laba mar hooyadii marka aabihii waxay ku tiri inaa shaqada badsatid waaye sababtoo ah ma nagu filno isbuucii inaa laba mar noosa shaqaysid laakiin nasiib darro aabahan wuxuu qabay cuduro badan wuxuuna u sheegay xaaskiisa inuusan awood u lahayn inuu laba beri isbuuciiba inuu shaqeeyo ka badan bacdeen marka hooyadii waxay bilowday inay guljoogii iska dhaafto ee dhankeeda ay israaqada ka raadiso oo biilka iyo nolosha guriga ee dhankeeda ka dabarto waxay bilowday marka inay shaqo ayadana subaxii u kalahdo kabacdi waxay nolosha ku dabari jireen in ay iscaawiyaan soojkeedu soo shaqayn jiray wiigii oo kale laba mar iyo ayadiioo maalin walba bixi jirtay haddana saas ay tahay kumuusan filnayn qoyska lacagta markaas ay soo shaqeeyaan bacdeen marka waxaa dhacday hooyadii inay aada u dhibsatay in shaqadan iyo yacni inay biilkii kaafi karin aabihiina uu ka xanuunsan yahay kabacdi marka waxay isdhahday bal naag markaasi dirsi ay ahaayeen lasoo tasho bal haddii oo tale ay ku siin karto waxay u tagtay marka naagtii markaasi ay dariska ahaayeen waxay ku tiri walaale waxaan ku dhibanahay biilkii guriga noloshiisii ma awoodi duruufteen way sii siyaadaysaa marka waxay tiri deeman fara badanna waa la igu yeeshay marka waa iska taqaanaa laba qof oo daris way sheekaysanayaan dabcan soo maaha naagtii marka waxay ku tiri waxaan kuu haayaa talo aad iyo aada u wanaagsan oo ku anfacayso markaasay tiri haye taladaas maxay tahay waxay ku tiri marka taladan aan kuu haayo waa talo aada qani ku noqonaysid oo dhaqaale ku yeelanaysid oo subax walba aadan u kalahaynin yacni inaad biil yar oo aan xataa idin kaafinaynin aad subax walba raadinaysid wax ka fiicanaan kuu hayaa sidoo kale deemanka waa iska gudaysaa waa bini aadan iska damiciisa hooyaday waxay tirahayay maxaa waaye waxaa ii haysid oo yacni intaas dhan iga kafaalo qaadaaya waxay tiri gabdhahaaga midda roon soo kuuma aysan gaarin shan iyo toban sano markaasay tiri haa gabadhaadaasaa waxaa ku helaysaa ayay tiri lacag yacni cadadkeeda aadan marnaba aan qalbigaa kusoo dhicin see ugu helayaa ayay tiri marka waxaa samaynaynaa ahay tiri gabadhaada ayaan beecinaynaa waxaadna ku helaysaa ayay tiri dhaqaalo fara badan see u beecinaa ayay tiri yaasa qof nool iga gadanaayo waxay tiri gabadhaada aniga ayaa kuu beecinaayo okay ayay tiri marka qaabka ah markaas iigu beecinaysa ii sharax waxay tiri waxaa jira xafiis oo laga soo doonto gabdhaha shan iyo toban jirka afar iyo toban jirka meelahaas oo niman ay soo doontaan ay guursanayaan adigana gabadhaada yacni aad lacag fara badan lagaa siinaayo xafiiskaasaan geynaynaa okay ayay tiri gabadhaada kasoo dhaadhici inaad guur caadiya oo nin uu soo doonto dhaqaalo leh saas camal uga soo dhaadhiciyay tiri ha u sheegin waxyaabahan ani aan kuu sheegaayo beeca iyo waxaas hooyadii waxaa gala damac xun gabadheedii u tagta markaasi waxay tiri hooyo waxaan rabaa inaan nin kugu daro waa ogtaa xaaladeena way iska duruufaysan tahay nin dhaqaalalaha kusoo doontay marka waxaan rabaa inaan ninkaasi ku siiyo gabadhii waxay iska tiri waaya hooyo bacdeen marka naagtii usoo noqotay markaasi tiri gabadheedii way aqbashay xafiiska aa sheegaysi nala xiriirsii xafiiskii marka waceen xafiiskii ninkii markay waceen waa nin oo facebook yacni soo dhiga gabdho oo ku kala biciya halkaas nimanaa marka gabdhaha soo dalbanaayo bacdeen marka
wuxuu dhahay gabadha sawirkeeda iyadoo aad u qurux badan hala ii soo diro hala soo qurxiyo. Hooyadii markaa waxay suubisay gabadhii inta sawir qurux badan ka qaaday oo qurxisay ee ninkii u dirtay, wuxuu dhahay safxada markaa waxaan dhigayaa oo aniga yacni aan ku beeciyo gabdhaha. Marka kan siibkaaga iyo hadduu niqan iyo kaasoo doonto hadduu nix dhadhexaada kaasoo doonto waa arkaynaa, mustaqbal maaha yaa waa beec. Okay, waayahayay tiri sawirkii u dirtay. Wuxuu dhahay marka waqti isii anaa jawaab idiin soo celinayo halkii taleefanada ku kala qorteen. Markay taleefanada kala qorteen, gabadhii isla markiiba ninaa kasoo helay. Ninkii wuxuu soo wacay xafiiska. Ninkii markaa wuxuu dhahay gabadhaas aa soo dhigta fasaxadaan rabaa, waa ogtahay gabdho badan hadda kor waa kaa beecsaday, marka gabadhaana waa ka hel inaan beecsadaan rabaa. Ninkii isla markiiba hooyadii uu la xiriiray wuxuu dhahay hayay gabadhaada mabruuk, waabalis mabruuk garaynaa nina iga soo doontay, marka ninkaasaa kaa gadanaayo. Sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhaada si qurux badan ugu soo labis, iina keen xafiiska. Naagtii deriska ahayd iyo hooyadii iyo gabadhii way israaceen. Gabadhii markaa waxay ugu sheekaysatay maskiinta iyadu waxba ma oga inuu nin guursanayo, inuu nin qaniya soo doontay, inaysan yacni dadka u sheegin. Waxay ku qancisay ninkan qaniga maadaama faqiir aanahay soo doontay deeb magaalada iyo deriska dadka aan la maqnaan. Hooy way ku cuurayaan, ninkiyaa soo arkaynaa uu asaa ku wadanayo, waddanka dibaddiisu ku geynayaa. Gabadhii maskiina iska ahayd hayay tiri adigu una xafiiskii aadeen, halkii ayaana gabadhii lagu kala wareegay, sirta laakiin ah in gabadhaan la beecinayo waxba kamay fahansana. Bacdeen marka waxaa dhacday ninkii gabadhii halkii ku watay, halkii ninkii oo maktabka haystay xafiiska macnaha ku meheriyey halkii uuna ka watay. Bacdeen hooyadii sidii gurigeeda usoo laabatay lacag fara badan oo aqligeeda markaas u walba faqiira aheeda aan gelayn inuu soo siiyey. Ninkii marka gabadhii wuxuu dejistay hoteel, wuxuu shahrul casal kula galay hoteelkaas. Gabar iska maskiina oo faqiirada oo waxba iska haysana aheeda wuxuu geeyey hoteel inaba qeyra caadiya, ha dhicin ha jabin uu yiri. Bacdeen markay bishii shahril casalka u dhammaatay wuxuu dhahay waxaan aadaynaa gurigeenii xaqiiqada ahaa oo aan ku dejisan lahaa, hoteelka waxaan kugu dejiyey inaan shahru casalka ku galno, waayahayay tiri. Marka wuxuu geeyey guri aad uga fog xaafadda markaas uu gabadhaan ka watay. Gurigaasna waxaa joogay xaaskiisa oo aheed qof aad u weyn. Gabadhii way yaabtay, horta waxay tiri adiga see camal maxaasaa qabtaa, maxaa waaye naagtan gurigan joogto ilmahan hayso. Markaasuu wuxuu ku dhahay waa aniga xaaskayga. Markaasay ku tiri adiga nin dhallinyarahaa tahee, naagtaana hooyadae la egtahee, see isku qabtiin. Almuhim wuxuu ku dhahay anigaa qabo, adigana anigaa ku qabo, nin ilaahay xoolo siiyaanahay. Marka wuxuu dhahay nololtan ugu fiicanaan ay gula noolaa doontaa, tanna waa xaaskayga. Marka wuxuu dhahay kusoo dhawow nolosha cusub. Gabadhii way iska aqbashay, wuxuu dhahay halkan guri ayaa isla deganaanaysiin. Waayahayay iska tiri meelay u noqoto ma taqaano, meelay gurigoodii ka aada ma taqaano. Way ku qasbanaatay nolosha noocaas aheed inay ku qanacsanaato. Bacdeen waxay waayuhu isguraanba oo waqtigu socdaba gabadhii ilaahay wuxuu siiyey inay uur yeelato. Bacdeen markay uurkii yeelatay, naagtan oo naagta weyna oo hooyadeed ay ku misaashay waxay ula dhaqantaa si qurux badan, way soo dhaweysaa, wax walba ay u baahan tahay siisaa, yacni maba darin siisaba naag lala qabo inay tahay. Gabadhii yareed marka waxay tiri adiga naag la ila qabaa tahay, maxaa waaye saa ila dhaqantid, ma igama seeraysid miyaa, yacni ixsaas dumarnima ma kugu jira miyaa, mayay tiri ninkayga waa jeclahay, naag hadduu soo guursadana dhib ma lahan. Almuhim wuxuu waqtigu isgoraba oo nolosha noocaas ay ku noolaataba waxaa la gaaray xilligii ee canuga dhali laheed. Mar allaale iyo markii canugii dhashay oo ilaahay uu si nabad ku kala keenay ayaa wax ay indhaheedu yacni ku kala qaaday jawi cusub, maxaa la dhahaa naagtiiyo isbedeshay, ninkiiyo isbedeshay. Waxaa la dhahay kusoo dhawow nolosha dhabta ah, kusoo dhawow nolosha xaqiiqada ah. Gabadhii way yaabtay, waxay tiri maxaa waaye nolosha dhabta aan kusoo dhawowna kusoo dhawaanayo, af soomaaligaa ii gembiye, maxaa waaye nolosha xaqiiqada aan kusoo dhawaanayo oo waxaan ku noolaa dhan kuturkuteen miya. Markaasaa la dhahaa nacam waa kuturkuteen, waxaan kaa rabin inaa canugaan dhashid, ilmahan faraha badan ee arkaysidna gabar sidaadoo kale ah ayaa dhashay, kadibna way isaga tagtay meeshaan. Anigana waxaan ahay naagta gurigan lagu qabo, laakiin wax ilmaha haba yaraatee ninkaan umaanan dhalin ilmahan, laakiin naaga kale ayaa u dhaleen, adigana gabdhahaas ayaa lamid tahay. Hadda kadibna gurigan waxaa ka tahay ajaariyad, xaaska dhabtaahu la qabo waa aniga, canugaana maanta maadaama uu adduunyada yimid wixii ka bilowdo aniga ayaa haynaayo, waxaan rabaa inuu ani ii aqoonsado hooyo, adiga umatiid hooyo. Gabadhii waagii ayaa ku baryay,
way iska murugootay, waxay samayn kartaa malaha, meelay wax ka bilaabi kartaa malaha. Ninkii ayay waxay ku tiri, walaalow maxaa waay waxaan la sheegay, soo xaaskaaga mihi, soo ima soo guursan. Markaasuu yiri, kuma soo guursane, waan ku soo iibsaday, hooyadaana way ku soo iibisay. Markaasi waxay tiri, see hooyada igu soo iibin kartaa, waxaas wax dhici kara maaha. Markaasuu yiri, ninka maktabka ma kuu sheegin miya, beecaa tahay, waan ku soo iibsaday, muhiimadda aan kuu soo iibsadana waxay ahayd inaa canugaan ii dhashid, canugaana xaaskaygan ayaa hooyo u noqonayso, adigu hooyo uma tihid. Haddii gurigan aad ku noolaanaysid, waxaad ugu noolaanaysaa inaad qadaamo ka tahay oo ilmahan aad haynaysid. Xataa haddaad rabtid dhaqaalo anigaa kugu siinayo, waa noolaa kartaa. Gabadhii meesha ayaa murug iyo waayo cusub ay uga bilowdeen. Waxay isku dayday inay canugeeda yarkaa mar walba u dhawaato ee ay xaddo, laakiin nasiib darro mar kasta ninkan iyo naagtan guriga way qufuli jireen. Ninkan wuxuu guriga kusoo geli jiray furo, markuu baxayna waa la qufuli jiray, mana aysan haysanin fursad ay gabadhaan markaas ku baxsan karto. Laakiin waxaa lagu yiri, haddaa adiga keligaa rabtid inaad baxsatid, waa bixi kartaa. Gabadhii waxay qaadan weysay go'aan, sababtoo ah waxay istiri, canugaaga ma ka tagtaa adigase halkaasay u sii noolaan doontaa. Adigu waxay sabartay sanad, canugeedu wuxuu gaaray sanad, hooyana uma yaqaano. Wuxuu ula dhaqmaa sidii gabar yacni shaqaale ah, yacni ilmaha haysoo tarbiyeysa. Bas hooyo wuxuu dhahaa, maamo dhahaa, uuba kusoo indha furtay naagtan oo yacni ninkan uu qabo. Gabadhii way adkaysan weysay, wayna u dulqaadan weysay. Kabacdina waxay go'aansatay inay meeshaas isaga soo tagto. Bacdeen marka waxaa dhacay inay gabadhii tiri, waan isaga kiin tegayaa, laakiin nasiib darro gurigaas ay kasoo baxayso qaab ay ugu noqoto haba yaraatee ma taqaano. Bacdeen waxay imaatay gurigoodii, waxay soo socotaba oo ay waqti badan yacni ay ku bixiso inay dib un gurigoodii usoo heshaba. Waxay dib usoo heshay gurigoodii, waxayna bilowday inay hooyadeed weydiiso inay yacni waxaas run yihiin. Hooyadii way ka meermeertay, uma sheegin. Aabaheedna wax haba yaraatii uu kala socday ma jirto, laakiin nasiib darro wax wax u sheega oo run ah way weysay. Markii dambe gabadhaan waxay marka go'aansatay inay hooyadeedba dacweyso. Dacwo ayay ku furtay. Kabacdi booliskii waxa ay baareen ninkii, keliya waxay aqoonsatay maktabkii oo aanan aad uga dheereen, oo markaas kowdiiba yacni beec ahaan loogu geeyey. Bacdeen maktabkii markii ay shurdadii weerareen ay u tageen, wuxuu xaqiijiyey inuusan wax dambiya lahayn, inuusan dadka isku qasbin gabadhaani inay hooyadeed beecisay, runna ay tahay inuu asaga sii beeciyey, laakiin hooyadeed ay raali ka aheyd. Hooyadii ayaa markii la weydiiyey, waxaa la dhahay, gabadhaada maadigaa beecisay mise ninkaas ay sheegayso wuu guursaday? Waxay tiri, runwa, aniba nafsadayda waa usoo beeciyo, waan usoo rafaaday, marka si ay ilmaha kale iigu badbaadaan iyadaa qaangaar aheyd, saas ayaan u beeciyey. Subxaanallah, waxaa la raadiyey ninkii gabadhaan ee canuga u dhashay, laakiin nasiib darro marnaba lama helin, mana aysan suurtagelin in la helo. Halkaas ayay waxay hooyadaani ku gallaafisay mustaqbalkii gabadheeda, sidoo kalena canugii yaraa ee laga soo jaray jirkeeda halkaas ayay ku weysay. Waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen ama aad ka faa'iideen. Waxyaabaha qisadan aan yacni aan ka faa'iideyno waxaa ka mid ah, horta inaan wax kasta aanan lagu bedelo karin owlaadaada, tan kale adduunyadan wax aanan la arkaynin haba yaraatee ma laha. Soomaalidu waxay tiraahdaa, cimrigaagoo daah geel dhalaaya buu ku tusaa, soo maaha? Wax walba adduunkan waa lagu arkayaa, laakiin israaqada Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa kafaalo qaaday. Ilaahay asagaana qof walba irsaaqo, waxaas iyo wax lamidana Ilaahay ayaan ka magangelaynaa. Waxaa idinkugu soo qaatay yacni inay cibro qaadasho noo noqoto in adduunkan wax walba ka dhacaan. Halkaas ayaan jeclaa inaan qisadii kusoo gabagabeeyo. Fadlan waxaan kaa rajaynayaa inaad muuqaalka like saarto, siina sheer garayso. Tan iyo qisadan qiso lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Like.